assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal iyo daawadayaal meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Halkani waa hoyga sugaantay hadraawi oo ka mid a goobaha bulshadu ku kulanto ama howlasha ugu waaweyn ee ku yaalla hoteelka isha burco oo barnaamijka si gaara isagu martigeliyey. barnaamijka waa barnaamijkii saddexaad ee sahan gotalanti ama barbaarta hibada lihi goobta ay ku soo bandhigaan hibadooda ee masraxa telefishinka sahan. barnaamijku caawa waxau idinka imanayaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, waxaana si gaara barnaamijka muddada uu socdo oo saddex habeen idinla socodsiin doonaa anigoo Sakariye Xasan Raage Sudaysiya iyo sidoo kale barbaarta telefishinka sahan ee ku sugan goobta uu tartanku ka dhacayo. caawa waxaynu bafuri doonaa barnaamijkii saddexaad oo daawada si taxanaad ula socod jirtay marka laga yimaado barnaamijyadii ka dhacay magaalada Hargeysa, kaas oo u dhexeeyay degmooyinka Hargeysa ka kooban tahay iyo tartamayaal ka kala socday 14 gobol ee Soomaaliland ka kooban tahay. barnaamijkan caawa ka dhacay magaalada Burco waxaa maalgeliyey ama qayb ka qaatay contributionka barnaamijku ku qabsamayey shirkadaha kale ah Dalo Driving School. waa mid ka mid a shirkadaha ama iskuullada lagu barto wadista gaadiidka ee ku yaalla Burco. waxaan u mahadcelinaynaa Saacid Taylor oo ka shaqeeya ama dawaarle talamaryaha qaybihiisa kala duwan oo ku yaalla Burco, isagana si gaara ayaan ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Alpha University, jaamacadda Burco oo ka mid a jaamacadda Alpha cafwan oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee Burco ku yaalla, jaamacadda Golis oo aan iyadana sidoo kale u mahadcelinayno. laga yaabaa in arday ka mid a jaamacaddu tartanka ay qayb ka yihiin. waxaan u mahadcelinaynaa oo aan leenahay wadmaasan tahay Burco Royal Gifty oo hadiyad kasta haddii aad lamaankaaga u geynaysay, haddii adiga lagu keenayaba, waxaan kugula talin lahaa inaad Royal tagtaan. waa mid ka mid a meheradaha lagu iibiyo alaabaha laysu hadiyeeyo ee ku yaalla Burco. Super ice cream, qabooji naftaada qaraxa. Super ice cream qayb buu ka ahaa maalgelinta barnaamijkan sahan gotalanti oo markii saddexaad ka qabsoomaya Burco. waxaan sidoo kale aan u mahadcelinaa shirkadda dabcaadaha xayeysiisyada casriga ah ee dayaxjad wax kasta aad u baahan tahay way ku daabacayaan, caadad kasta, cabir kasta, cayn kasta. waxaan leenahay waad mahadsantihiin sidaad noo ajiibteen ama aad nooga aqbasheen inaad tartankan maalgelin ku samaysaan. waxay daabaceen wax kasta oo loo baahan yahay, xataa marka lagu daro garmaanta quruxda badan ee sawirqaadayaashu xidhan yihiin. sacabka dee ayayay hoteelka isha Burco waxaan u mahadcelinaynaa tababaraha caalamiga ah Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin oo hadda looga yeedhay waddanka Baxrayn kadib markuu inantii uu tababarayey oo u tartamaysay waddanka Baxrayn ay gashay kaalinta labaad ee tartanka olombikada ka socda magaalada Tokyo. Jaamac boqorka dalka Baxrayn baa u yeedhay, wuxuu yidhi jaamac uu kaalay wax kayral macquula samaystay. jaamac wuu naga maqan yahay. caawa waan jeclahay inuu nala joogo. waxaan leenahay Jaamac Karaaciin waad mahadsan tahay dhiirigelintaad dhalinyarada u samaysay. Burco VIP decoration meeshay ka muuqataa iyada erey ku dari maayo, shilin laga jari maayo, quruxda iyo qaabaynta shaxniga ay inoo sameeyeen. haddii aad daashay socodku ku dhibayo ama muruq ku galay, baxar masaaj baa jooga. Burco ka furan yahay, taa gaar ahaan isha Burco uu ku duubaya rag iyo dumarba. dumarka dumar baa duugaya, raggana rag baa duugaya. yaana ku talax tegay, haddii aad ahayso ama garanayso qof faali ku dhacay oo la dhiman oo la dhiban xanuunka haya, baxar wuu duugayaa, wuuna lugaysiinayaa, dib buu u daadahaynayaa, socodkiisii baa dib loo barayaa. eebana caafimaad baynu kaa weydiinaynaa. Crown HD waxaan jeclaa inay caawa sawiran naga qaadaan, wayna naga qaadayaan, way imanayaan. Crown HD waxay sameeyaan duubista sawirada, dokumentariyada, wax kasta oo ay u baahan nahay Crown HD waynu ka helaynaa. haddaba mid baan idiin hayaa oo aan caawaba idiin meermeerinayo, haddii aad u baahato dalxiis dalka gudihiisa, haddaad u baahato Sanaag, haddaad u baahato Sacaladdiin, haddaad u baahato Saaxil iyo Berbera, haddaad u baahato Bixin Duulaay, Wake Up Tourism baa idiin joogta. isla goobtan baad ka dalban karaysaa xilligaad u baahan tahay adiga iyo asxaabtaadu. waxay idiin hayaan wax kasta oo qof dalxiisaha u baahan yahay halkaad degaysay. gasiinkaaga waxaagiyo dhan waad mahadsan tahay baan leeyahay jaamac oo ah mulkiilaha Wake Up Tourism. dalka Turkiga, soomaalidu dalka Turkiga waxay u galeen sidiisa ilada xoolaha Burco. saas laajigeen iyada iyo kooban dalxiiskii, waxbarashadii, caafimaadkii, arday kaa baa inoo jooga. ardaydu waxay helayaan qiimo dhimis 30% ah. hadda eeg, 30% bay helayaan qiimo dhimis,
ay idin sameysay ardaykan waana mid ka mid ah shirkadaha soo saara fiisayaasha turkiga ugu waaweyn dalkeena Soomaaliland iyo magaalada Burco yaana ku raageen mahadcelinta ugu weyn waxa iska leh gudoomiyaha telefishinka sahan mudane Ahmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo leenahay mahadsanid uu cadaan malaha ween badiyay mahadcelintay agaasimahaygii saaxiibkay Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi fantastic waxaan leeyahay fantastic waa fantastic santay caawi war ma santay duugahan baxda warbaahinta sawir qaadayaasha dhamaantii wadna hasatay daawadahaygii meel kasto adduunka kaga sugan tahay waxaan kulayahay ku soo dhawow barnaamij xisale codad tolmoon dad hibada saaxiib u ah oo burco ku nool malaha burco dadku markay waxay ka aaminsan yihiin meel dadko dhan wada heesaan wad dadko dhan wada gabyaan caawa ka daro dibi dhalweeye dhalinyara tartamaysa tartamayaal baan la soo baxayna waa semi final hadiyada kala duwan baa la bixinayaa waxaan leeyahay ku soo dhawaada barnaamijka qofka tartamaya waxa uu leeyahay 100 darajo 30 darajo waxa la leeyahay fanaan qurux 30 darajo waxa la leeyahay balaaki 30 darajana waxa la leeyahay alta 12 darajo haray anigu malihi idin kaale 200 oo kamida ayaan idin qaybinayna kaaran dhinacaan casaan tahay dhinacaan akhtar tahay qofka haddii codkiisu ka helo aamusni adigu ah kaarkaaga akhtar ka tag hadaa diido haga kaler yahay asaasi waashan masraxa ka dagweey soo islaamayna faamin barnaamijka ayaynu si rasmi ah u gudagalayna kalmada furitaanka iyo ujeedada tartanka halkan aan ugu qabanay ayaan siinayaa agaasimaha guud ee telefishinka sahan mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi fantastic oo aan leeyahay soo dhow mudane agaasime waa agaasimahaygii sacab nool oo aniga kaygii aba siinaysan inta kalena waa nagu lahaanaysan agaasimahaygu waa nin dhalinyaro waa nin qoraya waa nin halabuur leh waa nin kamida oo jecel inuu dhalinyarada dhiri galiyo burcana uu intii uu joogay agaasimuhu waxa ka hirgalay waxyaabo badan oo ay kamid ahayd inaanu 28 cisho si toos ah u tabinaynay tartankii ciyaaraha heerka koobaad ee burco agaasimaha ugu gabanay halkan soo istaag soo dhow bismillaahir rahmaan rahiim marti sharaf taqiibaha badan mudan iyo marwaba dhalinyarada dhamaantiinba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh waa la habsaamayo maadaama xilli dambe la joogo qodobadayga xagga dambaan u dhiganayaa laba kalmadood u baan oranayaa maadaama dhalinyaradii inay nagu dul caajistay dadkuna in badan ay nusugeen burcana de waxa ka caana in xilli hore la seexdo marka daanagu idin soo jeedin mayna si aan loo oran qoladiisan xal isamaleel bay ahayd barnaamijka waa sahan go talent waa barnaamijkii saddexaad ee aan ku qabanno Soomaaliland labadii tartan ee hore waxaan ku qabannay magaalada Hargeysa waxaan ku qabannay degmooyinka Hargeysa oo tartamayaashu lixda degmo ay ka qayb galayaan barnaamijkii labaadna wuxuu ahaa dhalinyarada Soomaaliland oo gobolada ka kala yimaysay ayaanu Hargeysa ku qabannay iyaguna si wanaagsan u dhaceen dhalinyaro daymanka muuqda oo fanaaniin oo haldooraba ka soo baxay muhiimadeeduna waxa weeye inaannu dhalinyarada dhiri gelino burco waxaan ugu kalifay inaannu qabano maadaama barigi dhaweey halkan dhalinyaro mudana oo aqoonyahanka gobolka oo haldoorkii gobolka oo iyagu isxilqaamay ay barnaamijkii han iyo himila qabteen maadaama anaguna aan la ifki ciyaaraha ku jirnay habeenka waxay soo baxday in dhalinyaradu u baahan tahay in la dhiri galiyo inay u baahan yihiin masrax ay hibooyinkooda ku soo bandhigaan waan bogaadinayaa dhalinyarada han iyo himilo waxay muujiyeen cudud waxay muujiyeen in dhalinyaradooda ay garab qabtaan muddo 5 sano ah taas aan ugu kaliftay markaan aragnay in dhalinyaradu u baahan yihiin in la garab istaago la dhiri galiyo anaguna caawimaad muhiimadeedu waxa weeye in barnaamijkan la dhiri galiyo lana horumariyo dhalinyarada qof waliba uu hibooyinkiisa uu ku soo bandhigo u leeyahay qof waliba hibo gaar ah u leeyahay dadka dadweynaha maanta halka ka soo qayb galay waxaan iyaga marti uga nahay inay nala dhiri galiyaan dhalinyarada hibada leh iyagoo ay waliba dadweynuhu cod ku leeyihiin oo ay u codeynayaan fanaanka ama qofka ay u arkaan inuu cod leeyahay ama bulshada qancin karo cod baad leedihiin codkiina waa 10% inaan kala baxaynin ma rajaynayaa sidaan u dhiri gelinayna nala dhiri gelisaan waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan ka soo qayb qaatay ee sponsorka ka
oo runtii aanan ilaawi karin halka ay naga taagan yihiin. Burco waa magaalo weyn, waxaa ku nool dadka hibooyinka gaarka leh, hadday fan noqoto, hadday hibo kale noqoto, hadday abwaano noqoto, magaaladan xudun bay u tahay. Waxay u baahan tahay in qabkii ay lahayd la soo celiyo, insha Allah. Kanna waxaan rajaynayaa in barnaamij kale noogu xigo oo tartamayaasha gobolladan burco ugu yeedhi doono, oo isagana god taalanka afraadan ku qaban doono. Caawa isagana halkanaan ka ballan qaadayaa. Dhammaantii waxaan ka rajaynayaa inaad dhiirigelisaan qolada garsoorka oo ah fanaaniin iyo haldoor, iyaguna runtii qaybka fankeena, inay cadaalad sameeyaan oo dhallinyarada halkaa joogta ay u garsooraan. Iyagu midna garan maayaan, laakiin qofkii ay halkan hibadiisa ka arkaan ayay runtii abaalmarin doonaan ama ay u gartaan. Burco waxay u baahan tahay in la isku wado, horumar iyo dadaal bay u baahan tahay. Burco deer lagu kala xidho uma baahnaa. Burco waan dheereeyey, waxaan idinku mahad celinayaa si aad uga soo qayb gasheen. Waanu inoo soconayaa saddex casho. Waxaan rajaynayaa inaad nabadda inoo ilaalisaan, ammaankana inoo ilaalisaan, taageeradiinina aad muujisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay mudan agaasime guud ahaan barnaamijka ayaynu si rasmiya saaxiibayaal iyo daawadayaal u gudagalaynaa. Waxaan idin leenahay inta fadhiga ku daawanaysana halkiina fadhiya, inta halkan joogtana aamusa. Waxaan u yeerayaa tartamaha koowaad oo hibadiisa codka halkan kusoo bandhigaya, si toos aynu gudagalaynaa tartamaha. Markan u yeelo, waxaa jira tartamayaal aad idinku taageersantihiin iyo kuwa aydan taageersanayn. Si dhalinyarada yoolkooda iyo hamigooda uu dhismo, faldan aynu siino daqiiqado keliya oo aynu ku dhegaysano inuu balminidada iyo sakinada hibadiisa inoogu sheego. Soo maaha? Waad mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa tartamaha koowaad waa group A. Group A baa la kala baxayaa, hal qof baynu uga baahannahay. Group A waa saddex inan. Waxaan u yeerayaa inanka koowaad Cabdicasiis Axmed Maxamed, oo aan leeyahay Cabdicasiis, ku soo dhowow masraxa Sahan Got Talent. Cabdicasiis, ku soo dhowow Sahan TV. Intaa kadib, magacay waa Cabdicasiis Axmed Maxamed. Waxaan ku tartamayaa hees uu qaaday Nimcaan Hilaac oo ahayd heestii ahayd Jacaylkii Qabyoobayow. Cabdicasiis wuxuu ku tartamayaa heestii Jacaylkii Qabyoobayow. Soo qof walba heestii garan maayo? Bas garsoor baynu halkeenna ku nay. Garsoorkuna wuxuu sameeyaa cadaalad. Aynu siino oo dhegaysano tartamayaasha, garsoorayaasha aynu siino. In marka ay doonayaan inay heesaan aanay ku fiirin heesta waxya, at least waa inuu qofku ka dhameeya labada beyt ee horad iyo koras. Hadduu beytka hore qaado iyo koraska wasa, waxa weeyaan waa macquul. Heesta wuxuu ka soo baxay qofkaasi. Annaguna insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaanu sameyno cadaalad. Waxaanu qiimeyn doonaa istaalka qofka, waxaanu qiimeyn doonaa uu koobka uu muhiimada kalsoonida uu qofku qabo ee meesha ku yimaado. Inuu qofku kalsooni lahaado, qofka haddii aanu kalsooni lahayn oo uu baqbaqo ma yeesan karayo. Wixii uu canaawi sidee uu sahaa ku bixta ma gubin karayo. Habka uu teembada u raaciyo ee ugu miisaamiya heesha waa lagu qaaminayaa. Wamahadsan yahay Maxamed Aadan Balaag oo ka mid a guddida Jacaylkii Qabyoobayo. Nasiib qadar baajiyo, qiimaad ku lahayd agtayda. Xusuusigu qaaliyahay, qiimaad ku lahayd agtayda. Anan tiidan qoralka inuu qadir yahay iswaagu, qudhani qofti ay jeclayd. Wayaha kala qariyayo wadnihi samir qaadoyeel, qalbigii bogsayoyeel. Wadnaha samir baa ku yaal dareen qadar baajiyo, sanada qatnaha darteed naftiiga yeeshay quusoon.
قامو يتعايله قفان للقيب سنين قفان للقيب سنين قفان للقيب سنين جزيل دم الغازو فيانا أفرين قامو يتعايله وفان للقيب سنين انت اختيارك قادر انت اختيارك قادر قلقنا هاو قابا سيديدا مرورا هاو قابا سيديدا شعيرا وقفك لا سيد عبد العزيز هاو قابا وما سيئا بجدا كرسورك ايكو ريكيريا عبد العزيز وحوها يستو هلا مستو أنا عبد العزيز وحبوب مهيب إبن وايو ماركي وهذا تون كي وكبح هستو قاضي تون كي دو كبح مرها مرها دون هستي وايو أنو كي دو قاضي وايو عبد العزيز محمد حبوب مهيب أفلا قرة محمد بسان أبن سيدو كلا عبد العزيز وحنو هيا أنو مايا والله سنتعي عبد السلام ألتم الناس مدام ابا مصطفى مسرح السوكر ايو امسني كسو قب غلي غوتان تيغن لوو قوانيو برخو ان هور لاكيس لوو قبن جيرين ابان ugu mahadnaqaya dadiyasha sahan tv iyo garsoorayaashaba heesta ku tartamaysan magacaygo mustafa horse loo sheegay heesta ugu tartamayaana waa jacla abudiya mustafa yusuf abdi وجعل أبود يا ميتكن إلى أروري لا يتال ترهي أساقي غريب وأدي دارد وحالا يعمبين يا وأدي دارد وحالا يامبينا يا أن أدونك أتوغي هايقين إن آخرو أن أدونك أتوغي هايقين إن آخرو مصطفى يرى مصطفى يرى أدونك أتوغي هايقين إن آخرو مصطفى يرى مصطفى وحو قد بي او ينصى نقول يا هبين كودر ميا او كوكا يعني هي وحو ترتمى يا انت وحي قدم بيا كوكا ترتم كوكا كنا كان وكدو انا دونا ساسالي دي بلان قاليا انو كان كاد كان دونا كقروح بنان دونا كحس بنان دونا كوقت هرين دونا وحنو يرى ترتمها صدحال وقروب ايه او يحيى خالد عبد الرحمن عليه السلام حدي اي دعدو او جروب ا لبا قف ها اوسو ولا بحدو لما كلا تغيو
midun baa noqonaya saas laajigeed wali labada qof isku sii jiri doonaan marka waxaan leeyahay yaxyo ma mustafa yaran dib u soo celin doontaa mise saaxiibka cabdicasiis mud raaci doontaa soo dhowo dhammaan asxaabta sharafta leh aad baan u salaamayaa garsoorkuna aad baan u salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa halwleedada sahan t v magacaygu waa yaxye khaalid heestan ku tartamaya waxaa qooda maxamed mooge liibaan axa la dhahaa waayeelka jaqabsada shufna hallibaaxiyo jandheerta doobkiyo waayeelka jaqabsada jiridaha habeenkii wixii jiira waaga jeenigu xanuuna allaylehe jacaylkii jidiyo ceel uma bixin anigana ka joogiyo ha ku jabin imaadudhun waxba se jeer bayaan hiban jirabkanaadi marisay ilaahay joogay baa jira allihii joogay baa jira wadiiqada jirjiirsani jidsan bay ku geysaa ama jariyo buur dheer khalqigana barbaa jira intuu ku jalweysto oo aqla kaga jarwiciye allaylehe sidii jagi dhalini isla jireen wacadkeeni ma jeexna aadunbaa ku joogsade waxba se jeer bayaan hiban jirabkana aadi marisay ilaahay joogay baa jira guddida ka hor dhici maayo eray baan isidhe ma ismaqlaynaa aniga laftida idinla mid ah laakiin guddida ka hor dhici maayo min fadlakum aynu ku soo dhaweynaa cabdirasaaq alta oo qaybta koowaad aan siina markan soo dhawo cabdirasaaq waxaan u malaynayaa yaxye khaalid si qurux badan oo fiican oo degan oo weliba u turkeynayo ayuu qaaday waxaan hayaa haa maxamed cusmaan yaxye maashaa allah maashaa allah baan leeyahay boqolkiiba boqol haa baan u hayaa yaxye dadweynuhuna haa bay u hayaan idinma weydiinayo naanaa yaxye ha tegin mustafa yarena wanu yeedhaya yaxye iyo mustafa mid baa naga tegaya caawa codkoodaana sheegaya so ismaynaa fahmin yaxye mustafa inuu soo noqla rajeynaya mustafa yare tartankii wuxuu ku xurmeeyey qaybtii koowaad walaalkii yaxye uu yidhi iga weeye yaxye uli heesta labaad waxaa ladhaha waxaan uurka kaan jirin waxaa qaaday cabdiqadir xasan laari waxaan nuurka kaa jirin afka lagaama sheego afeefku horaysiyo adkaysimo dambeeta midu lagu itaala afkoobaad si hadaliyo arar wuu ka weynaa jacaylkan abuuriyo axdiga inu dhigane mee ololaheni iskumaanogayn inaad bixiso ayaha iskumaanogayn inaad dhaxigoysa ilkii xabaashan inaad ihorseeta asaagayeta
way yahya walnaasantahay een halkaas istaag ha iga degin mustafa yusuf abdi ma lay mustafa yara soo mustafa yara soo dhow heesta ku tartamayso magaceeda heesta wax qaaday la foole waa heestan waa deeqa adigoo dal dheer jirin halkan kaa dareemaa soo dhow dabaxsan ida hadalkiyo degenaantu inay yahay waa wax dareenkiyo nafta damaca geliye kaga durta kayrka duxsi dhaxanta celiyo dawadayday tahay adigoo dal dheer jiran halkan kaa dareemaa deeqa waan ku jecelahay mustafa waa jiilkan dambe inuu heeso hore ku tartamana waa wax weyn maxamed aadan balaag iyo guddida soo dhaweynaya mustafa wuu dadaalay in badan buu dadaalay si qurux badan oo kalsooni leh buu heesay waan hambalyeynayaa laakiin yaxye waxaan odhanayaa waa best fanaan yani yaxye way cabdirasaaq anuna yaxya ayaan wataa halkaa ka sii wad baan leeyahay insha allahu taala yaxye maxamed cusmaan yahay mustafa wuu dadaalay heestii hore okay buu ahaa heestan dabaad mudane wax kayeelasan yihiin hadda labadanna baynu kala saaraynaa yaxye ha ayaan u hayaa yaxye waxaan i yeedhayaa waa mahadsan yahay mustafa waxaan leenahay kasoo qaybgalkaaga iyo tijaabadaadu wax weyn bay u tahay sahan t v hibad leedahay meel kale ayaad heli doontaa way iskacan qaadeen hambar iyo hore usii socbay leeyihiin walaal yaxye waxaan leenahay yaxye khaalidow jabo waa ka dambeeya waxaan u yeedhayaa oo dhinaca hablahan u gudbaya markan inamada kuraandoodan la ciyaaraya hablaha waxaan u yeedhayaa oo aan masraxa ku soo dhaweynayaa gruubka f gruubka f waxaan u yeedhayaa inanta la idhaahdo ugbaad cali ibraahim ayaan leeyahay soo dhow gruubkii a wuu dhammaaday yaxyaana soo baxay gruub f baynu maraynaa oo dhinaca hablaha soo ismaqli mayno soo dhow ugbaad cali heestan ku tartamaysaa maxay tahay mahiigaan jacayl baa khadra daahir cige mahiigaan jacayl way ahay haddaba markan mawjado kale oo dhinaca dadka quluubta naxariista leh dhigaya aynu raacaynaa ugbaad ma dhegaysanaa ma dhegaysanaa hala amuso mahiigaan jacayl baan dhex maqurayaayo shanaad ee f waxaan ku soo dhaweynayaa maxamed cismaan aadan qurux oon leeyahay inantaas quruxda badan
عدكذا كبر ما ما شاء الله ما شاء الله وقبل سفي عن وهذا يادو في عن بيوه هستي ها أيانو هيا دول محمد هذا البلد وقبل ها وانو هيا أنا قلت طبعا كي يجيبوا نسي اي سلام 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 عبد الرحمن سلام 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 بوكتيغو تالا مميدان بوكسون با بقويد الروح ذيا نفتيداني مبيما نفتيداني مبيما بريا كان شعيل دبا برشد وداغنه بريا كان شعيل دبا برشد وداغنه نفتعيل بسيدو بوكتا وذابا ولي ولي بوكسيا ولي ولي بوكسيا بودا أرقى دايوه بلداد قرنه مرنك ما بوكتانوه دمق شي برقانيان بوكي سرتاها وحمدك وخيستبا آخر كي بوتا عدا بشموه أكين وها كباح صدي أبكيجي بريا كان شعيل دبا برشد وداغنه بريا كان شعيل دبا وي برشد وداغنه نب شعيل بسكيدو بكتا وذابا ولي ولي بوكسيا ولي ولي بوكسيا ولي ولي بوكسيا ولي ولي بوكسيا أربع ما سنتي أي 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 وحنا كل سنة ويني عبد الرسول قلت أنا يسألو نتيجة السجل كورا الميكروفون كعادة دي وافق كل ويني نتيجة السجل ورطة توقع دي وانسي وحنا نشجع هست وقول رئيسي قال سير عصب أنا والله حميني أنا نسيب أي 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 هست وقول رئيسا أي سجل سوق هذا دونتو رأي ذا وحسمين دونا عبد الرسول قلت الله حن كنا سار دونا هانا ويسي واي محمد أبو بلقنا بيقول لك هذا دونا سدوم سجل هرت وحنا ليه برعوا ولا ما رجع ولا ما مقل dad kaan ka soo istaaga baa wad cun macaan bal soo istaagaya laakiin sagal waxaan la yeebray si wada dhaafs 10kii baan u hayaayadana ee midan idii kay laaway gruubkan habluhu intaan aan u yeerin maxamed gruubkan habluhu waa 4 laba hablood baa soo baxaya ma sagal iyo ugbaadeen noqon mise hablo kale cod halaasi ila ka soo doobo bixi doona een maxamed usmaan soo do sagal ما شاء الله ما شاء الله ها أيانو هيا طبعا كبر العود وانسية سجل ما شاء الله ساس راتشي قد دوينها دوينها نفتش عيل بس تدو بكتاء وضابا ولي ولي بكسية تدوينه ولي عودك معان سجل با ولي كسي نحقو حيا وما أصنت سجل ما اسمغ لنا قرادة كارك عست هاك إيسا وحن لا يحي ما يحين غفك العسلو تاكو عودك وحيا أبداً أيضاً قرانا يدو كوقي مينين باكرة لكن هناك توب بهن كارك عس روك حالا دعو مر هذا يدان كرانا يندم. واي واي يعني هي ما يسمع لنا إن دين عس هاي استعمالنا معناه إنه ما هقف عضو نارك ميسان لكن أخطر كين حريص تبصلا أي محمد خوضة وحمية ليا فتح عبد الله فتح فانتوم سلو
malaha qaar baa moodayeen in anigu ina tanaanaysta u bixiyey maya codsigii iyo arjigii ka qaybgalka barnaamijkan ayaa sidaas ku qotamay. Soo dhow fadxa heestad qaadayso iyo magaceeda. walaal wandho wahay, waxaan salaamayaa dadweynaha quruxda badan ee reer Burco iyo barbaarta Sahan TV iyo dhammaanba garsoorayaasha barnaamijka. Magacaygu waa Fidxa Faanta, waxaan ku tartamayaa heesay qaado Aamine Cabdulaahi oo la yidhaahdo Weligeed Adduunyada Waqtiga Qorsaga. وليقيد الدنيا وقتك أقف سعيدة من نوايها حدا لفظ السوحان هين هر اللوغ وايو وانين يواقي أني قنا وسيسيقا وحوايد الله حيا يقوى wiish bay la sarakacay caashaqu wadaad male walalowna kuma hadho waawaana kala tage waxbahay dabiibina wadka aan isaragne Ha tagin fadxa, ha tagin. Fadxi waxay tidhi waxba ahayd dabiibina wadkaan is aragne, war maxaa caawa heese la qaadayaa? Anigu markii heesaysay middaan moodayay iyo inaan ubax u dhiibi lahaaba guddida gadaasheed baan ka sheegayaa fadxa, waxaan soo dhoweynayaa guddida. Maxamed Aadan Balaad baan ku bilaabayaa. Fadxa Faanto iyo heestii wabiba ila sara tagay. Fadxa si wacan bay u dadaashay, si wacan bay heesta u qaaday oo qurux badan, stagekana si wacan bay u timi. Anigu sagaal baan u hayaa fadxa. Way, sagaal buu hayaa Maxamed Aadan Balaag. Maxamed Cismaan, soo dhow. Maasha Allah, fadxa way u dadaashay. In yara baqashaaba ku jirto masraxa iskale inta, anigu haa baan u hayaa, tobankii dhibcood baan haystaa, 19 waa yahay. Cabdirsaaq codka waa yahay 28. Dadweynaha ayaynu hadda u su'aalaynaa 10 way waad maasati. Waxaan u yeerayaa tartamaha ugu dambaysa Khadra Xirsi Warsame oo la yeesanayo. Fadxa waxay haysatay 28 ugbaay iyo isagana waxay haystaan 30 saas la jigeen. Fadxa laba dhibcood baa weli la dheeryahay. Wandho waa sakariye. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay bandhiga, waxaan salaamayaa gasroorka, waxaan salaamayaa maxay soo leeyahay hawlwadeenada. Heesta aan qaaday oo heestiinka inaan sii qaatay Aamine Cabdulaahi Weligeed Adduunyada. Isla heestii ay ku tartantay fadxa ee Weligeed Adduunyada Waqtigii Qof Saacida Midna Waayaha Xidha ayay leedahay Khadri, bal aniguna inaan halkeeda geeyeen eegaya idan waa dhegaysanaynaa. Soo dhowo Khadra, aamusnay. Weligeed Adduunyada waqtigaan is aacida nina waayaha xidha labadaasi waxaanayin horologa waayo waa nin iyo waagi aniguna isisiga waxa weyda lahaya ibuuca waxyeelada wabi bay la sara tagay cashaqu wadaad male wana looga maaro waawaana kala tage amayo watiniyo waduxaayo idil hadaygu warejaan walbahaar ku imaadhibo cashaqu wadaad male wana looga maaro waawaana kala tage amayo wal bahar ku imaadhibo wabi bay
saratagay wadadina kaan baday sida weelta loo shamay. Sida weel daloo shamay waayahay. Soo ismaqli mayno heestan iyo heestii hore isku hees bay ahaayeen. Sida idinka dhadhan idin ku samaynaysaan uguma garanayo. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Qurux, soo dhow. Okay, Khadra Hirsi, maasha Allah. Way dadaashay, anigu waxaan u hayaa maya. Khadra aad bay u istaagtay stageka si wacan bay u timi, heestana si wacan bay u qaadaysay, laakiin toonkii bay ka baxday. Toonkii ay ku heesaysay ee heestu lahayd markii hore way ka baxday, anigu waxaan u hayaa maya. Khadra way dadaashay, laakiin se waxay samaysay. Haastii toonbax bay samaysay, anigu waxaan u hayaa Khadra maya. Dadweynuhuna? Way. Khadra way mahadsan tahay, 10 dhibcood bay haysataa. Gruubka F waxaa ka soo baxay hablaha Segal Aadan Cabdiraxmaan iyo Ugbaad Cali Ibraahim oo aan leeyahay waa inoo habeenka ugu dambeeya iyo codkiinu halkuu idin geeyo. Sacab bay leeyihiin.